Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda meel kasta oo nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan, waa mar kale iyo macalin Saleeban Xasan Diiriye iyo casharadeennii English online-ka ahaa, gaar ahaan qaybteennii ee zero-ga ahayd ee loogu talagalay ardayda in looga dhiso akhriska, qorista, hadalka, dhawaaqa iyo grammarka, ee idinkaga imanaysa kulliyadda Dell Professional College ee ku taalla magaalada Hargeysa. Fadlan casharka subscribe saar, like saar, share saar, commentigaagana ka bixi. Haddii aad YouTube-ka nagala socotana, beelka furo si aad casharo badan uga xaqabeesho. Like waa muhiim, markasta oo aad casharka like saarto dad badan ayuu gaari doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raaxdo. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ardayda luuqadda bilowga ka ah in la qaadanayo hadda oo ay socoto diiwaangelinteedii classes bilow ah oo 4 bilood soconaya oo free ah, oo ardayga looga dhisi doono akhriska, qorista, ku hadalka iyo dhawaaqa iyo grammarka. Keliya waxaad isku diiwaangelin doontaa $15 muddo 4 biloodan, waxaan kaa dhisi doonaa aas-aaska. Aas-aaska markaan ku leeyahay waa casharo loogu talagalay daily use-ka, isticmaalka maalinlaha ah. Tusaale, markaad suuq aadays, markaad iskuul tagays, markaad wax baranaysa, kelmadaha aad ku hadlayso ayaa aas-aaska lagaa soo xirayaa iyo grammarkaba. Okay, marka ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Waay functional English course ee zero. A zero hadaad maqasho ever way ma aha, waa qof luuqaddii yaqaana laakiin la isugu habaynaya luuqaddii. Dialogue waa wada hadal. What's your marital status? Waa maxay xaaladaada guurka? Miyaad guursatay mise ma guursan? Meeshaad ka dhiilayd are you single or married, kelmaddaas inta badan lama isticmaalo, waxaa la qaataa what's your marital status, xaaladaada guurka ka waran. I'm single, anigu keli baan ahay. What's yours, taadana ka waran. What is yours, taada ka waran. I am married, anigu waan guursaday. With two sons, laba inana waan leeyahay. How do you get, sideed ku heshaa your daily living, nolol maalmeedkaaga. How do you get your daily living, nolol maalmeedkaaga sideed ku heshaa. I am a businessman, anigu waxaan ahay ganacsade. And you, adiguna. I am a businessman and you. I work at, anigu waxaan ka shaqeeyaa the bank, bankiga ayaan ka shaqeeyaa. And why didn't you marry, adigu maxaad u guursan weyday. Why didn't you marry, maxaad u guursan weyday. I am waiting for my time, waqtigayga ayaan sugayaa. I am waiting for my time, waqtigayga ayaan sugayaa. Okay, marka qofki inuu yara xumaado arkay wuxuu yiri take it easy, fudayd u qaado, dhib ha u arkin. Waa macnaha take it easy, dhib ha u arkin. I was only, anigu keliya joking, waan kaftamayay. I was only joking, keliya anigu waan kaftamayay. It doesn't matter, dhib ma laha. It doesn't matter, dhib ma laha. The time is over, waqtigii wuu dhammaaday. The time is over, waqtigii wuu dhammaaday. We will meet, waxaynu kulmi doonaa again mar kaleete. Marka casharada ee zero-ga lagu sheegayo 4 bilood soconayo, qaabkan ayay noqon doonaan. Waxaadna ku baran doontaa hadallada daily use-ka aad u baahan tahay inaad ku hadasho ama lagugula hadli karo sidii aad uga jawaabi lahayd. Waa macalin Saleeban Xasan Diiriye oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.